من تاب چه چه؟ ای که تاب چه چه داره؟ آدر هرده وارم بسیار دوریت با هم حس بگرده کمان بحی حس بگرنه آساسیاش سیبانا مدح توی این مصور دنیا من صبح ما قبلی داد و داد سیکر و حس تری سکسار حس بگرنه کمیت با هم کودی سفونیت نه کمیت با هم مرکا معنی هذو ما حسب يلو تقن حسب مركب قوم مش خاص قارو تقن حسب له حسب دوا و و وكم تبعنا خسرت سمت أوه الله يا أفك حسب له أوه الله يا أوكي حكومة دوا الله يا كويس يا شباب horteedu ku deeq qofka magacaadantaan u bixiya anigu balqayba hadalkayga inaad u fahamteen inaan khaas u jeedo aan sumaysa ma tarhadaan kaba hadlo sida waad tahay waxaan ka hadlay aqoon ma kale shakhsi qofka ma hadal kulmiye ma ku aha iyo iminka sidoo u kala dhaqmaya waa kala laba siyo markii uu kulmiye noo yimi ina la shaqeynayo iminka sidoo u kala dhaqmaya waa kala laba siyo da shaqays ku lahayd markaana wuxuu ku dhaqmay qaranimo iyo aqoon buu ka hadlay iminkana aqoontiisa gunteeda waxay ku urtay daxaafad bay ku urtay mal way taaso ya isaga weydii taa meed kulmiye ka baydhay dadka isaga weydii taa horta xildhibaanka la xiray xildhibaan bakool anigu dee rag aan asxaabta nahiba ku jiray wuxuu xildhibaan ku ahaa waxa weeyaan uu u ahaa waa qaranka somaliland qodobadii dastuurku xildhibaanka ku ahaa qaarkooda hadduu yidhi looma baahan ma jiraan waa waxay ahayd madoobay ahayd ama maalin madoobay ahayd xasaanada wuxuu ku leeyay qofka markuu isagu shuruucda iyo xeerarka iyo dastuurka iyo uu ilaalinaya laakiin qofka sidiisa xasaanad isaga leedahay ma jiro ya wixii ummadda ku ahayd ee qaranka ku ahayd ee ku midaysay markuu yidhi maba jiraan xasanadu yeelanay maxay tahay marka ka jawaabadu weyn taadar taa gudoomiye anigu in loo diiday ma ogyaad unba anigu taa ma ogi taa idinkun baa sheegay inuu dee ma ogi